سلادين عقال إيه مدح رقمات فربضن أي وحي سود وين شركي وكل واقعي سلطان محمود أحمد شيخ وركاسي وحينا صدري وريهنا فيصل فيفا وحي غنا اريس كوميدا كو قابلي سمركانا كوسدوي حبنا ايسو كجرا سلادين عقال دوقيتي وحغرد يسدو كله مدح دقميد دمانتود كو عبدرسدا غوبلكا ساحل اي وقويغا غوبلكا مردجه وحناي تلمامين اني تاي ميد هبون اي سمركانا اي بلشدا كو دقن ديغانكاسي سي وين اوغو همون قبتي ان مرناي مرلباد اسوغو يمادان كولان اي كغا تشانيان اي هود مستقبل ان كو تاغيرنو دواقا سلطانكا غود او كوسو دواقاي وا ارين لو باهنا وا ارين ددكو او جيلا wuxuu ku turjumayaa sultaanku ummada musjamaca uu matalay mandate-ka u sido ayaa wuxuu ka matalayaa dareenkoodi dareenkii ummada ayuu markuu arrinkaasi uu ku shaaciyay dadkii badana way ku farxeen waana soo dhaweynayna oo ku hanbaliyeenaya shirki ay ku dhawaaqeen salaadinta oo hoggaaminaya sultaanka guud ee belweynta ciise muuse waxaanu ka soo horjeednaa wax kasto oo koori malaya hadaan nahay beelweynta ciise muuse waxaanu leenahay sultaan markeedii baad dhawaaqday waanu ku taageersanahay barbarkaagaanu taaganahay waanu kula soconaa in boqolkiiba boqol ayaanu halkan shirkan jiraayad u qabannay waa raacsan shirku waa shir daneed reerku daniisu kaga tashanaya ujeedo mis shir ujeedo maaha muuse waxaan taageereynaa codka ka soo baxay sultaanka guud ee ciise muuse annagoon weliba xukuumadda waxba ku qabin waxaa la yidhaahdaa dadka kiidhan kuba xilalka haya ayaa muxaarada ee anagu muxaarad mani wati la odhan jiray dadka kiidhar gow daran dib u socodna wa isaga annagu ma dhihin dhaqankaas xukuumaddu waanu taageersanahay dadka الحكومه او تهي ايانو كمد نهي تبشير يدا هي هذا الكيغ شركه يغرينا مد عد و خدمايا اما انو عد و خدمايلو ما لكن هو مد دلتا يدا كترجميه وانو كم مار مويني حكومه و خانو كودسلنا ان اي تاغيرتو او اي سي ديسو او اي سعود سيسو شركه اي سعود سيسو وليبا اي تاغ كل واقدي غوانكي شركه بيش اي سموسي لغا سو شقيريي مدبا aad baan u taageereynaa ma aha shirkaasi shir siyaasadeed ma aha shir dibindaabyo wada ma aha ee ka soo qayb galay shirkan aanu ku taageereyno dhawaaqii ka soo baxay salaadiinta gobolka saaxil sultaan maxamuud axmed sheekh ayaanu xalfadan wixii ka soo baxay aanu ku taageereynaa annagoo ah odayaasha uqaasha waxgaradka ummadda ciise muuse ujeeddo halkan waxaan ka taageeraynaa shirkii uu ka dhawaaqay sultaan maxamuud axmed sheekh bisha afarteedii taas waa halkana keentay aanu kaga hadlayna maanta waa qodobka koowaad waxaan ku taageerayaa anigoo jiif caaqil maxamuud siciid muusa iyo dhammaan beesha ciise muuse halkan fadhidaaba hiil iyo hoobo waxay la garab taagayin salaadinta ciise muuse ee cilaamiyey shirka uu shirweynaha ciise muuse shirku waa shir daneed waa shir wada tashi qabiil baanu nahay dadkaanu la midnay aayahaygii mustaqbalkaygaanu kaga ayaanu kaga tashanaynaa shirku waa shir dhaqan waa shir dhaqan dadku danahooda reerku danihiisuu kaga tashanayaa cidna lagu xumayn maayo dowlad aan dhibaato wadin shir shirarka reeraha kalaba way qabsadaano gobol walba dadka u dhashay way qabsadaan shirarka cid walba le halkan isugu yimi waxay ka hadlayaanay taageerayaan shirka ka soo ay cilaamiyeen sulaadida ciise muuse uga dirayaa taageero aad iyo aad u xoog badan sulaadiinta ku dhawaaqday shirka degmada laaskeel ee 25-ka bisha julay taas oo ah runtii mid loo baahnaa guda iyo dabadbana bulshada reer saaxil ay in badan ka dhur sugayeen waayo shirkan dadka qaar baad moodaa inuu yacni marin haba kaga jiro shirkan waa shir daneed oo lagaga hadlaya arrimaha xasaasiga ah ee taagan
مر هوري ورسيرك وان تاجي سنة هاي وحنا نودي شيء رادي لي اسمه سوا معارض معارض عنو هاي مشرتو هبدي قص معارض عنو هاي ما يشرتو الله الرحمن الرحيم هلكم وحن تاجي رب الله رونو قفدينا يا باش اسمه موسى قبرك ساحل يا سلادين تيدا وانا نودي سنة هاي شركة هاي كبر لنا قاعدين يلا وحن halkan ka taageerayna shirka beelweynta ciise muuse suldaankeedii guud uu ku baaqay suldaan maxamuud axmed sheekh muddo hadda laga joogo 4 sano ayayd markii shirkii koobaad ay beeshan ku qabsato deegaanka dubur ee degmada sheekh ee duuleedka konfred ee magaalada barbara kaasi oo barbilow lagu doortay gudi sida suldaanku tilmaamay haba yaraatay xilligan aan gudanin waajibaadkoodii la xidhiidhay qabashada hawlaha loo xilsaaray oo ku aadana in si xidhiidha ay u qabtaan labadii sanaba hal mar shir beeshu kaga tashanayso ayuhuda oo faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada dargeysa